asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu kulan wacan o wanaagsan daawad ee halkan waa ogaalka meediya waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka qodobada saaxabayaal barnaamijkaaga aad ku daawan doontaan waxaa qeybka noqonaya horjoogayaal iyo asgar badan oo laga dilay kooxda al-shabaab waxaan idinla wadaagi doonaa magacada horjoogayaashaas iyo khasaarihii ugu badnaa oo kooxdaas ila gaarsiiyey ayaad saaxibayaal barnaamijkaagaga ku daawan doontaan waxaa sidoo kale aan idiin soo gudmin doonnaa ciidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa macaawisleyda oo xeelad cajiib a ku jebiyey kooxda al-shabaab weerar culus ayay ku qaadeen fariisimo al-shabaab ay lahaayeen waan idinla wadaagi doonaa goobta markaasi sida gaarka ah howlgalladaas ay uga dhaceen qodobadaas ayaad saaxab bay aldaawan doontaan inta barnaamijkeennu uu socdo iyo wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka socda guud ahaanba qaybo badan oo ka mida gobollada dalka soomaaliya balse haddii aad nogu cusub tahay saaxib oo marka ay kuugu horreysay inad daawanayso sabiskraab janaalka ee noo saar sii shargaray muuqaalka olaagsaar sidoo kalena gambareelka furo si ay marwalba kuu soo gaaraan <imitation> xoogihii ugu dambeeyey o halkan aynu soo gelino waad ku mahadsantahay la socodkaaga iyo lajaanqaadkaaga intaba aynu ku bilowno markan dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin dheeri ah ka bixisay howlgal khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda a-shabaab oo ka dhacay deegaanka qaycad ee koonfurta gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya howlgalkaah oo iska kaashadeen ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa kooxda a-shabaab sida lagu sheegay qoraalka la ka soo baxay dowladda soomaaliya horjoogayaasha la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa maxamed bashiir muuse oo al-shabaab markaasi ay ugu yeeri jireen mukhtaar kaasi oo ahaa horjoogaha jabhadaha una qaabilsanaa koonfurta gobolka mudug iyo maaddey fodey oo isla ahaa horjoogaha maleeshiyaadka khawaaridta ay e u diyaariyeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka mudug sidoo kale waxaa la dhaawacay ilaa afartan kaleh oo la geeyay degmada ceel buur ee gobolka galgaduud sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda soomaaliya ilaa soddon ka tirsan khawaaridta ayaa lagu dilay tiro intaasi ka badanna waa ku dhaawacmeen howlgal ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanku ay ka fuliyeen deegaanka qaycad ee koonfurta gobolka mudug howlgalkanna oo ahaa mid aad loo qorsheeyey ayaa lagu bartilmaamaydsaday horjoogayaal dhiig yacab ah iyo sidoo kale maleeshiyaad badan oo ay e wateen kadib markii la helay xogtooda waxaana ka mid ahaa horjoogayaashaas nafta la dhaafiyey kow horjooge maxamed bashiir muuse oo khawaaridtu ugu yeeri jireen mukhtaar kaasi oo ahaa horjoogaha waxay ugu yeeraan jabhadaha una qaabilsanaa koonfurta gobolkaasi mudug horjooge maade foodey oo isna ahaa horjoogaha maleeshiyaad khawaarijtu markaasi u diyaariyeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka mudug in ka badan afartan khawaarija ah oo dhaawacyo ay ka soo gaareen howlgalkanna ayaa markaasi la geeyay deegaano ku dhowaa magaalada ceel buur ee gobolka galgaduud kuwaasoo ay hadda u laayihiin meel ay kula tacaalaan xaaladooda caafimaad howlgalladii ga so da e e e ugu dambeeyee so ciidanka xooga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ay ka sameeyeen koonfurta gobolka mudug ayaa gebi ahaanba waxaa lagu burburiyey godad iyo fadhiisimo muddo dheer khawaaritu markaasi ay isku qarinayeen howlgalladan ayaana waxa ay noqonayaan kuwo markaasi lagu soo afmeerayo dagaalka wejiga koowaad ee ka dhana kooxda khawaarita ee al-shabaab islamarkaana ayaa dowladda federaalka ee soomaaliya ay bilowday tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xukunka dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud islamarkaana ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba al-shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee argagixisada uu ka saarayo guud ahaanba dalka soomaaliya wejiga koowaad ee dagaalka al-shabaab loogaga saarayo dalka ayaa marka uu soo dhammaado waxa ay dowladda markaasi qorshaynaysaa inay u wareegto wejiga labaad kaasi oo markaasi badankiisu uu ka bilaaban doono islamarkaana xoogga lagu saari doono deegaanada iyo a-shabaab kaga sugan yihiin koonfur galbeed iyo sidoo kale jubbaland oo la aaminsan yahay in al-shabaabku ay aad markaasi ugu xoogan yihiin koonfur galbeed iyo jubbaland ayaa waxa ah ay yihiin ama ku yaala deegaano badan oo al-shabaab markaasi ay ku xididaysteen islamarkaana ay ku sugan yihiin muddo ku dhow labaatan sannadood islamarkaana ay dadka ku dhibaateeyaan in kasta oo howlgallo goosgoosa ay ka socdaan deegaanada ay al-shabaab kaga sugan yihiin dowlad goboleedyadaasi koonfur galbeed iyo jubbaland haddana waxaa jira in la deegaano dhowr ah markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku oo iskaashaday ay markaasi kala wareegeen dhowr markaasi deegaan oo al-shabaab ay ku sugnaayeen haatana gobollada markaasi ay ka kooban yihiin dowlad goboleedyada galmudug iyo sidoo kale hiir shabelle ayaa waxaa ka socda dagaallo iyo duqaymo markaasi aad u culus isla markaana lagu doonayo in alshabaabka halkaasi ku sugan dagaalka wejigiisa koowaad markaasi lagu soo gebagabeeyo deegaano markaasi ay shan iyo toban sannadood ka badan al-shabaab ay dadka ku dhibaataynayeen oo ku yaala hirshabeelle iyo galmudug ayaa laga saaray markaasi sanadihii lasoo dhaafay iyadoona haatan weli ay socdaan howlgallo kale oo culus oo markaasi la doonayo in al-shabaab lagaga saaro deegaanada iyo degmooyinka markaasi ay kaga sugan yihiin gobolada dawlad goboleedyada hirshabeelle iyo sidoo kale galmudug oo weli howlgallo aad u culus markaasi ay ka soconayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dawladda soomaaliya oo kaashanaya yaya saaxiibbada caalamiga ee soomaaliya ka taageera dhinaca howlgallada ayaa waxa ah markaasi la soo warinayaa in dagaal culus ay kula jiraan kooxda al-shabaab islamarkaana deegaanada ah dowlad goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug markaasi haatan lagu baacsanayo weli dagaalada ah markaasi ka socda gobollada dalka ayaan ku guda jirnaay faafaahino dheeraada ayaa dhinaca kale waxaa laga helayaa howlgal culus oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah oo ka war helay ee dhaqdhaqaaq ay al-shabaab ka wadeen deegaanka dhagax ley ayaa waddada u galay waxayna kadib la beegsadeen weerar gaadmo ah oo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda wararkaah ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay gudaha u sii galeen deegaankaaas oo isku uruursanayeen al-shabaab oo qorsheynayay inay soo weerarto ciidanka huwanta ah saraakiisha horkacaysay ye howlgalkaa ayaa waxa ay sheegeen in jab xooggan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka al-shabaab ayna ka soo furteen hub iyo saanad ciidan oo aad u fara badan macadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha gaaray kooxda al-shabaab maadaama weerarka uu dhacay xilli habeen ah oo aan xoog badan markaasi laga heli karin dagaalkaasi xaaladda ayaa waxa ay haatan tahay mid deggen mana jiro wax hadala oo ka soo baxay al-shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macaawislay gobollada dhexe ee dalka ayaa waxaa ka soconaya howlgallo aad u culus so oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka ah oo markaasi xoreeyey magaalooyin ka tirsan galmudug islamarkaana waxaa dagaaladaas looga soo hor jeedaa kooxda khawaarita ee al-shabaab ee caadaysatay daadinta dhiigga shacabka soomaaliyed islamarkaana boobka hantidiisa markaasi xalaalaysatay kooxdan ayaana haatan waxay u muuqataa mid gobolkeedu sii dhacayo isla markaana si aad ah mar ay markaasi dagaal xooggan ugu qaadeen ciidamada dawladda soomaaliya kuwa deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee soomaaliya ka taageeraya dhinaca howlgallada iyadoona deegaano badan iyo degmooyin ay ku sugnaayeen muddo fara badan markaasi al-shabaabka laga saaray tan iyo markii xasan sheekh maxamuud iyo dib ugu soo laabtay xukunka dalka ayaa waxaa bilowday howlgal iyo guluf ka dhana kooxda al-shabaab oo muddo markaasi ka dagaalamaysa gudaha dalka soomaaliya إسلام مركانا دادك شعبك أه أياك وحين مركسي أنت سيه إن تبادن إسكدو القادين لباتة دي الشباب دولاد دا سوماليا أيانا تاگرتي إيا بدا عالميقا يا سوماليا نين عهول غلادة كتاگرنا أي مركا سيه وير الرؤدن إي فلين يين إسلام مركانا إي آدو كابا يان إي دا مدى حوق دالك مع إيا كوا معا ويسليد أو دقال حوقن <applause> كل جيرا الشباب gobollada hir shabeelle iyo sidoo kale galmudug ayaa la filayaa in dhowaan markaasi laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin isla markaana wixii markaa ka dambeeya dagaalka wejigiisa labaad markaasi laga bilaabo deegaanada dawlad goboedada koonfur galbeed iyo sidoo kale jubbaland waxay warar iyo warbixinno ay ku soo kordhasaaxa beelbaraamdinan wararkeena kale ee soo aadan ayaad kaga bogan doontaan insha allah balse haddii aad nagu cusubtaa marka ay kuugu horraysay na daawatay sab iskalaab janalka inoosaar sii shaergalay muuqaalkaolaagsaar si oo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaahaan xoogihii ugu dambeey halkan aynu soo gelin waad ku maadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba intaaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxibayaal nabadgelyo